السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن كين بمير البدع عالم كي جوكتان كسو دوبادا قدبادا ورارك أفريكا دولادا إتوبيا يا كعانتا كوليك تايا راق قرشيني إن أي ويران سفرات دي مرات كعربتا أي كل هلهاي مغالادا دساوايا عاسي مدى دلك إثوبيا وكالادا رسمي غاية تفيغا قران كي إثوبيا يا باهي إن سردون كدلك سي وكعانتا كسو ديغي كوح عرق كحسا او ككوبنا إلا يشان يتوبان قف او قرشيني إن أي قرحيان سفرات دا إمارات كي مغالادا دساوا شخصيات كالحيري وحالاغو قبتي هوب إيو وحيابو قرح أو أي دونيين إن أي كويران حرون تسفرادا سردونك إتوبيا يا وحا أي شيغين إن كعانتا لغو ديجي هوب علوس بمبوين إيو دوكومينتيا كالي أو أي هستين كوحدا قرح ودتي وحا أن كوار هلين إن كوح أرقا حسا أي قرح كوم ليغيين ميل أدو جدار كالسفرادا أي لغو يري وربهنتا warbixinta waxaa lagu sheegay in sidoo kale la fashiilay falal argagixiso ay kooxdani ku duuniyeen in ay ku qarxiyaan safaaradda isku tagay Imaaraadka Carabta ee ku taala Khartoum kadib markii ay Itoobiya wargelisay sirdoonka dalka Suudaan wasiirka arrimaha gudaha iyo shuduwaha hawlaha qaranka ee dalka Kenya Dr. Fred Mutinyangi ayaa la kulmay madaxda ismaamulka Mandera ee Waqooyi-bari dalka Kenya madaxda siyaasadeed ee ismaamulka Mandera ee gobolka Waqooyi-bari ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo shuduwaha hawlaha qaranka Dr. Fred Mutinyangi waxay ka wada hadleen xal u helidda dhibaatooyinka dhanka amniga ee ismaamulkaasi ka jira Dr. Mutinyangi ayaa sheegay in dawladda dhexe iyo ismaamulka Mandera ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa shacabka iyo saraakiisha amniga si gaar ah waxaa loogu dadaalayaa in loo gudbiyo warbixinada la xiriira waxyaabaha khatarta gelin kara nolosha shacabka iyo xasiloonida guud kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay abaanduulaha ciidamada booliska ee dalka Kenya Master Hillary wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa Mandera ayaa ka heshiiyay in la dhaqangeliyo qodobada la isla meel dhigay oo ay ka mid tahay in dadweynaha si buuxo looga qaybgeliyo qorshahan rasaabka ismaamulka Mandera Cali Ibrahim Rooba ayaa dhankiisa sheegay in dhowaan shacabka la wadaagi doono siyaabaha la doonayo in lagu wanaajiyo xaaladda amniga ismaamulkaasi Mr. Rooba ayaa sidoo kale sheegay in ay wasiirka kala hadleen caqabadaha dhanka waxbarashada ee jira ayna rajaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalin doono waa tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii wararka Afrika bal imikaan eegno qodobkeena ugu dambeeyay wararka Afrika madaxa xisbiga ODM Raila Odinga ayaa sheegay in ay rajo fiican ka qabaan in ismaamulo badan oo ka tirsan dalka Kenya ay aqbali doonaan mashruuca BBI-da kaas oo wax looga bedelayo dastuurka dalka Kenya madaxa xisbiga ODM Raila Odinga ayaa wareysi gaar ah ku sheegay in uu rajaynayo in 24 ka mid ah ismaamulada waddanka laga ansixiyo hindisa sharciyeedka BBI-da tani ayaa imaaneysa in iyada wakiilada golaha hoose ee ismaamulada qaar ay qorsheynayaan meelmarinta hindisa sharciyeedkani Mr. Odinga ayaa hoosta ka xariiqay in ay jirto rajo ah in ismaamulo kale ay meelmarin doonaan hindisa sharciye bedelka ka hor dhammaadka bishaani waxa uu ku nuuxsaday in arrimaha BBI-da ay dani ugu jirto mustaqbalka dalka Mr. Odinga ayaa shakhsiyaadka ka soo horjeedo qorshahani ku dhaliilay in ay muujinayaan dareen aynan qabin in badan oo shacabka ka mid ah waa tahay daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka Afrika marka hore aan dib idin kugu celiyo London iyo warar kale oo inoo haray